بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن داوديال وكسو دوادا وركه تي في جا سومالي جنرال او ادي كيمان يا حرونتا تي في جا مغالدا مقدشو وركنا وحيدا لا سوسينيا اني وهم حيدين معلن عبد الله قضبضا اني كوكو هينا هنا وحا كاميدا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu uu gaaminayo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaalada madaxweynuhu ku tagay dalalka Nigeria iyo Sudan madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Abdulli Maxamed Cali Gaas oo maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee Puntland munaasabad lagu taageeray imtixaan mid ah oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho gabdhaha suxufiinta ee ka howlgala magaalada Garoowe oo loo qabtay tababar ku saabsan tayeynta warbaahinta afka Soomaaliga iyo sidii loo adkeyn lahaa labada gole ee xildhibaanada Soomaaliland oo cod ku meelmariyay ansixinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo dhawaan magacaabay madaxweyne Siraanyo mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Saaxil oo soo dhaweeyay taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbigaasi kulan looga hadlayo xallinta khilaafaadka oo socon doona muddo 6 maalin ah oo loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee Borama intaasi daawadayaal waa qodobada warkeega ugu door karoon gool dhowrkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan balse markii hore qadaro adeega bulshada